santahay adiga iyo shacabka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta dawladda federaalka ka socday oo xilibanada iyo wasiirada iyo sanatarada isugu jira soo dhaweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhaweeyay waan kaga mahadcelinaynaa walaal jiro aad iyo aadan ugu faraxsannahay inaan nimaanno magaalada madaxda Soomaaliya oo aan ka qayb galno shirkii dawladda federaalka iyo xubnaha dawladda federaalka xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhameystirayay arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday oo ugu dambeyntii samareeb saddex go'aannadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid waxaan u mahadcelinaynaa madaxdii kaloo naga soo horreysay oo ajiibtay aqbashay in shirkii horey loo sii wado heshiiskii samareeb la dhammaystiro ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin annagana waa ku soo biirnay waxaan ku nimid invitationkii waxaan ku nimid inaan qalbi wanaag iyo soomaalinimo iyo in wax muuqda ay inta ka soo baxaan insha allahu aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu